kusoo dhawaada qaybtii 42aad ee taxanayeenii aan ka sameynaynay barnaamijkii ama showgii The Moment of Truth anagana aan u baxsanay especially app check lacag darteeda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh dhammaan asxaab sharafta badan. Soo dhawaada mar kale kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkii saaxiibkeena Ismaan Rusu ee channelka Hoso Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku maasantiin sida muuqaalada aad waqtigiina ugu bixinaysaan inaad daawataan, sida muuqaalada u sheegaraynaysaan, u like garaynaysaan, waliba channelkana aad u subscribe garaynaysaan. Mar kale kusoo dhawaada marka qaybtii 42aad ee barnaamijkii taxanaynoo ahaa The Moment of Truth ama kursigii su'aalaha. Qaybtan maanta soo qaadanayna markaasi waxaa ku martay nin magaciisa la yiraahdo Eric Wax. Ninkan qaybtiisa maanta waxay khaas ku tahay xilliga showga la qabanayay. Ninkani waxa waaye showgiisa ama barnaamijkiisa mar ayuu fashilmay. Sababtoo ku fashilmayna waxay ahayd khalqalkiisa aad u badnaa. Qaybti koowaad oo wuxuu noqday qofkii ugu horreeyay maaragtay markaasi su'aasha labaad ku kaca. Su'aashii koowaadna si kale u fahmay, su'aashii labaadna wuu gafay. Adiga sidaa darteeda waxaa la yiri marka chance kala siinaya. Marka qaybta kale ayagaba wax kama aysan sameyn si highlight oo kale u soo diyaariyeen kaliya. Ninkan gurkiisa waxaa laga joogaa markaasi hal sano iyo bar. Meesha waxaa fadhiyo lix qof oo inta badan ama shan qof ka mid ah ay yihiin saaxiibadiisa oo isugu jira rag iyo dumar. Richard, Eric's good friend. Michelle, Eric's friend. David, Eric's friend. Aaron, Eric's friend. And I'm Rusty, Wax's friend. Sidoo kale waxaan fadhido xaaskiisa. Diane, Eric's wife. Ayno bilaabta marka. Question one. Do you think you have what it takes to be a good father? Ma u malaynaysaa inaad tahay ama aad ka soo bixi karto aabba fiican booskiisa macnaha? Yes. Answer is true. Nay, nay, la ogolaado. Question 2. Do you believe your wife respects you? Su'aasha labaad waxa la yiri, ma aaminsan tahay in xaaskaaga ay ixtiraam ku siiso ama ay ku respect garayso? Ayay. Yes, I do. True. su'aasha labaad waa macnaa markii hore ninkan su'aasha labaad iyo koowaad ee loogu saxbinaa sababtoo ah markii hore meelahan ku kufay. Question 3. If you had the chance, would you like to be Tony Soprano? Haddii aad heli lahayd lahayd chance-keeda, ma jeclaan lahayd inaad noqoto nin la yiraahdo Tony Soprano? Tony Soprano waxa waa nin actor ah. Yes, I would. True. Question 4. When you and your wife have an argument, do you usually believe that she is the one who caused it? Saaxiib Farad Calweedi, marka adiga xaaskaaga uu muran idin dhexmaro mar walba ama inta badan ma aaminta ama ma aaminsan tahay in ayada ay tahay qofka problemkaas ama dhibaatadaas dhaliyay? Si oo buuxdo waxa u dhahay. I don't do nothing wrong, never. True. Now we're rolling. Question 5. Have you ever deliberately sold something you knew was stolen? Su'aashii shanaad waxa la weydiiyey, waliga si ula kac ah ama kas ah, yaani adigoo ka warhaayo ma iibisay wax aad ogtahay in la soo xaday? In dukaan jooga hawshiisa waa waxaas? No, I have not. Wow. That answer is true. Ajiib ayaa ninkan. Wax kala iga kuusan xaaraan mahan uu leeyahay ninkan. $10,000. Marka hadda su'aashii lixaad ayaa la soo galay. Haddii su'aashan uu ku guuleysto oo si fiican uga jawaabo mashiinkan uu ku saxo, kale sidaa ognahay waxa uu ku guuleysanayaa $10,000. Question 6. Have you ever borrowed money from a friend for gambling and told them it was for something else? Su'aasha waxaa looga hormariyay saaxiibadaada oo badanaa meesha joogaa lahay, maxaad u malaynaysaa sababta ay meesha kuula joogaan? Markaas wuxuu yiri sababta way jecel yihiin inay taageeraanayna meesha u yimaadeen. Okay, waa loo saaxiibay. Marka su'aashii lixaad markaa waxaa looga dhigay, weliga ma ka deensatay saaxiib lacag? Saaxiibkaaga lacag ma ka deensatay adigoona lacagtaas u qaadanayo u deensanayo inaad khamaar ku ciyaarto ayagana
ma u sheegtay markaasi in lacagta wax kale aad ugu baahan tahay? Yes, I have. Ala sayl tan. True. Haye, hadda wuxuu ku guuleystay marka $10,000 oo si soconaya ah. Since being married, have you visited a strip club and told your wife you were somewhere else? Wow. Aris kama kaadido waxa la dhahay in su'aashii toddobaad waaye intii aad guursatay kadib weliga ma booqatay ama ma tagtay club-ka oo maaragtay de naagaha walwalaaqo ama tubada ku warwareegsada maaragtay ay joogaan in xaskaaga markaas ima u sheegtay in aan meel kale joogtid ama aad tagtay. My answer is no. Maya oo dhahay su'aashaas naagta soo qorata ama leeyahay? True. Question 8. Do you ever feel your wife is too controlling? Su'aashaydeeda waxaa lahay weliga ma dareentay in xaaskaaga ay aad u control badan tahay? Macnaha controlkeed inuu badan yahay? I'm going to say my answer is definitely yes. Ayo dhaya oo aan loo kala reeban inuu dhahay waxba. That answer is true. Question 9. Have you ever feared your wife might leave you for someone better looking? Ayayay, su'aashii sagaalaad waxaa lahay weliga macnaha baqdinteeda ma ku gashay in xaaskaaga ay mar un ka tagi karto macnaha yacni ayna kaaga tagi karto qof adiga kaa qurux badan? I'm gonna say yes. True. He has nothing to worry about. Ayda la weydiiyey waxaas inuu ka warwaro ma ahane dhahda laakiin xaaladda hadda ma ahan dee kolay wuxuu saas u dhahay oo qabaan qof ninka waxa way dhigaadal badan oo arkayaan umaleyna waxaan kuusanya igu ibtilay dhowr mar aan umaleyna sababtaas ay ugu soo dhacday. Yes and no. Question 10. Have you ever sold used merchandise to a customer but told them it was new? Midaa loo usgalsha waxaa lahay adiga Eric adiga waxaa tahay oo ila muuqataa qof oo maaragtay de waxba iska dhigeen oo qofka uu yahay ahaa waan ahay oo dhahay haye yani qof daacada tahay xitaa shaqada Soomaana lahay markaas oo adiga wax galshay marka su'aashii tobnaada waxaa looga dhigay weliga customer oo dukaanka kugu yimid ama maaragtay de clienti ma ka iibisay wax la soo isticmaalay ama dhar la soo isticmaalay adigoo ugu sheegaya inay tahay wax cusub? Yes, I have. Yeah. That answer is true. Hadda waxa uu soo gaaray su'aashii 12-aad. Su'aashan hadduu ka jawaabo waxa uu helayaa $25,000. Haye. Kalintu tagi doonaa kan. Have you ever pawned any of your belongings and kept it hidden from your wife? Zazar meesha ku qarisay waxa lahay waa saajiko itobnaade weliga wax inta maaragtay aad guntatay oo maaragtay aad meel ku qarsatay haddana xaaskaaga ma ka sii qarisay yani wax adiga aad leedahay oo alaabahaaga kamid ah oo ma jiraan inta aad xiratay oo qarsatay oo meel ka dhigatay xaaskaaga si aysan u arkin waa sida loo soo fiirish? No, I have not. True. Hadda marka waxa waa Eric Kuss wuxuu ku guuleystay $25,000. Weli wuu sii socdaa laakiin ma harin. Waa ninka maba hambagii oo tookadii hore su'aasha labaad gafay. Have you witnessed a crime at work and not reported it to your boss? Weliga yani ma aragtay oo dambi ayadoo la geysanayo shaqadaada ma ku aragtay oo reportna ma ka gudbin weyday oo booskaaga ma gudbin weyday? My answer is no. Ninkan mayu u badan yahay wuu adag yahay ninkan? True. Question 13. Have you ever suspected your wife of cheating on you?
ayayay su'aash si saddex iyo tobnaad wariga ma ka shakisay xaaskaaga inay ku khiyaameyso walaasi dhaarnaa baxalle waa inuu si fiican uga fikiraa leedan I'm going to say my answer is no mayo dhahay ninkan wada mayo waa laakiin tan uu ka shaki macna tan su'aashan hore kama sahlin true Neff acts off for that. I don't know what to Question 14. Do you resent your mother for not telling you who your real father is? Oh, wow. What a... Nikan, huwidi say, saga, alaqat fi anam, hirir fi an kamadda hayo. Markal huwidi, yana hirir kodhu, huwiri, mafi'i noda hay. marka waxa la yiri hooyada ama waxaad ugu xanaaqsan tahay ama aad u jartay ama aadan ula xiriirin ama aad ugu deeciil ugu qabtaa ma waxay tahay la yiri inaysan kuu sheegin qofka aabbahaaga dhabta uu yahay Yes I do True marka ninka waxa waaye aabihiisa meel kuma ogo hooyadiisana uma sheegin saas darteeduna hooyadiisa ku jaray ay ka dhigan tahay laakiin ninkan dhanka su'aalo badan aan booga banaanaan lahayn bay maxaa su'aalo kale oo badan looga weydiin waa ninkan maanta dhan inta shaqadiisa lagu la meereysana and he made me what I am today yeah ninkan shaqadiisa waxay tahay adiga hooyadiisa uma aysan sheegin aabihiisa qofka uu yahay laakiin hooyadiisa ninka kale ay guursatay caruur kalena ay u dhashay ayaa isagana soo koriyay marka waxaa la yiri aabahaaga markaa kuuma sheegin soomaan hooyada may ima sheegin oo dhahay marka adigana ma raadisay aabahaaga may u dhahay sababtoo ah ma buu baahnin u dhahay aabahaan kale ayaaba si fiican ii soo koshay u dhahay marka hadda sidaas muxuu ugu xanaaqaa marka yani waxaa laga yaabaa inay hooyada xusuus xun ay ku tahay inay u sheegto ama hawshiina waa tahay walaal okay marka su'aashii shan iyo tobnaad ayuu soo gaaray su'aashan hadduu ka jawaabo wuxuu leeyahay marka $100,000 Would you stay with your wife if she told you she didn't want to have your children? Oh, wow. su'aashi shan iyo tobnaad. Marka labadooda waxa la weydiiyay waxa la yiri labadiina guur horma u soo marteen maya. Labadeenaba guur hadaan ugu horeeyso haye caruur ma qof hore u soo dhalay maya. Haye caruur ma jecelan leedeen haay u yiri ugu yaraan inaan laba dhalaan rabaa u yiri. Marka waxa su'aasha looga dhigay xaaskaaga mala joogi lahayd ama mala joogaysaa haddii ay ku sheegto ku tiraahdo ma rabi aniga inaan caruur ku dhalo I'm gonna say yes I would true yeah! Eric waxa waa su'aashaas ayaa haytii ugu dambeysay la weydiiyo $100,000 ee uu ku guuleystay ayuuna qaatay wuxuu yiri ma sii wadaayo okay dhammaantiin waa maasintiin marka inta muuqaalkan aad daawateen insha allah inta muuqaalkan mid la mid aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa nabadaada